么两级的那股，把他跟不说谁，但是跟你这边还严重，我看没得还严重，还留了这个苦逼，苦逼直接在那严重才管，直接在管他还严重，留了这里哈，也是你还拉丁的工作了，我还不好意思跟他们说，这里有他们还严重，我这都没得太有钱，留了这里还。Sizler ne ayet ediyorlar? Öyle bir barış da evimin kabı halkalayın narvalı bunu yalabıya var. Ayet kemi de ama tıdama kemi de barış bu dışı oldu. Malaha barış hapis yargılar hep bu bitirdi. Malaha meşgâb, bunla havde, serip, Şıkkara çoğundan olarak da yavuzdayı, ananda halkı doğu ve sikis bilim sanat. Lağak karşısında bile bir dilo, dolara hamur bir dilo ve lağak kurduğun ha, doğu bakolu yaşadıkın ya da bakolu doğla. Şimdi yutma kamar kılığı kayıpçuk sanat ki, kuan bari atıyı kubesine tıkı, gobot. Habitsiyle kuyayla, شان یک تومان کار بلوغ در بیو حبیس کی به وی حکم هگاه گی یک تومی آقا بکنی سکیه کن تن دولا بل اقل یک سلیم کی مقاری که لیو سیال کن تالا هر گیسو و مقاری یک حبیس کی اگو بخار شکو با عیلو نگو خدوی آقا بکن او دولا و حد ناس اینا دولا و حد ایش اقل تیگه کولد تقسیمه که وی وی عدین ایسا حبیس کن تیلو کیو Aynı barış başkası hayli hadi de umut da sağ ol. Misali de umut istese gelip kızar. Barış barış kanalımızdır. Buraya da sol tabi. Kodur teyge baba. Bu hakkı adayı selleme netice. Netice de barış sabahına kadar sorma dikti. Sagar kodur. Sagar kodur o kadar güven. Güven ki deyip takarak. مدحيها خاشنا لو بلانكا استغلال سعطوين ديوان قليل تهديد الحك حسان قليل الآن من ميزانية صدوبة هرمانية الصومالية كالابنانتا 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 نظام حسابية كأورد مرشتر دقن قليل الآن تهين تبالان تلاب حليه لربنية سغالية تنج نمبر ناين وسالتها إيه هيلها دولة دهي Semua ekuitin untuk sesuatu itu diogarkan. Asma Paris, wahana ada sini Paris tak sekali macam. Kalau kalau macam sebelum gundik dia itu lebih kembali ini. Kalau kesana, gundik ya sudah kalau bihina kembali ini, usul dunia hisabat itu. Kalau bihina kembali ini. حبيس حسابي ودبيا هنجد وجبون قال جبوا الطماع في صدق أبي وقوة عن لوسمين بارس هنجدو وربحنا ها اسكو دفن ايدي بلو لو ايجي وربحنا ها اسكو دفن ايدي بلو ايجي وقو سلايسا وربحنا هنالي ايه لوسمين بارتان هنجد دور ايا لصود ديارين دونا قوة وكلنا لهكين Lepas lah kalau tu hari agni ni yang baris tadi ni kalau dia tu cesta gula apa dia tu na, ini tu agak salah kan kalau apa. Helwan ku fa ya adu macam ya hello helwan sih bagaimana sukaran naun sesamar nai, oh kalau house itu nai. Mereka helwan ku orang sukaran naun ada iri ku cerita, tapi buat dicinai sah helwan, and alam stan, and wahang ku hari ni ya wahabar dan bersentin thalek. waxa muhiima inaan horta technically u fahamsanaano baaristu waxay tahay buuganina hore yaalla waxa ku qoran yaab Soomaali waxa ku qoran wax la yiraahdo baarisaha gaarka special audit financial audit maaha compliance audit maaha performance audit maaha laakiin waa waxa loo yaqaan special audit oo iyadoon meesha baaristeedii gaarin hadii wax soo baxaan degdeg loo sameeyo ayaa waxa la yiraahdo special audit marka horka waxa muhiim ah in terminology-ga ku qoran la fahmo in kastoo uu cudur daray xilibaan ku ay more technocrat tahay
oo kalmadu yihiin kuwa loo isticmaalay xisaabaadka marka iyadu waxa weeyaan waa baarisaha gaarka laakiin xisaab xilkan ka hor yaala waa wasaaradii oo dhan wasaarad ka maqan ma jirto dhamaantoodna dukumentiskoodii annaga marno la keenay xafiiska xisaabaadka laga keenay xafiiska xisaabaadka la keenay xafiiska antidhowrka waxaana laga soo xiray dukumentiskii sanadkaas soconayay oo wasaarad kasid kasto oo miisaaniyad lagu ansixiyay halkan bay ku jirtaa marka waxaanu kala saareynaa baarista gaarka ah oo erag aynu isticmaalnay baarista gaarka ah iyo baarista guud ee warbixinta iyadu taas waa taa kala dhinashaha waxaad maad akhriyin warbixintii hanti dhowrka iminka laakiin waxaad akhriyaysay xisaab xirkii aan baadhnayn ee naloo soo diray annaga marka aanu anagu baadhaynay buuggu wuxuu ka kooban yahay xisaab xirkii xafiiska hanti xisaabaadka oo marka ay soo qorayaan ay noo soo dirayaan ma hanti dhowrna iyo warbixintayadii hanti dhowr ee opinionkeega ka dhiibanaynay waxaana muhiim ah inaanu fahamno sida xeerarkeenu dhigayaan kolley waxaanu haysanaa wax traditional ah oo siduu hanti dhowrku ahaan jiray golaha xeer baa ka soo baxay 76 la yidhaahdo xeerkaasu golaha wuxuu u asaangareeyay inaanu qaadano nidaamka la yidhaahdo Westminster model noocii hore aynu isticmaali jirnay Manchester of Accounts buu ahaa ayaa la isticmaali jiray hanti dhowrku halku maraya wax ku xukumi jiray laakiin hanti dhowrka xeerkan uu shicib buu ka dhigay waxaanu ka dhigay parliamentary waa nidaamka lagu abuuray in guddida baak laga dhex sameeyo baarlamaanka nidaamkaasu wuxuu ka dhigayaa hanti dhowrka external audit nidaamka dawliga waxay u baahan tahay sharaxaad badan laakiin waan ku yara soo koobi nidaamka dawliga xeerku wuxuu abuurayaa sida ay u abuuran yihiin shirkaduhu oo kale golaha baarlamaanka nidaamka golaha wakiilada waxa uu ka dhigayaa shareholderiski maadaama ay dadkii ka wakiil yihiin cashuur bixiyaasha ahaa executive-ka waxa uu ka dhigayaa board of directors-ki xafiiska hanti dhowrkan wuxuu ka dhigayaa external audit-ki loo soo kaxaysanayay inuu dadweynaha u hubiyo board of directors-ki ama executive-ki waxay u fuliyeen horta saddex geesoodka ayaa xeerka loo abuuray inta badan innagana dhaqan ahaan waxaanu la qabsanay dhaqankii hanti dhowrka ee sidan jiray silsiladaha ee nidaamka ahaa marmarna aan israahdo waa kaydana facaya laakiin inta badan buurigeenu dameer ka horeysiinaynaa oo inagoon weli wixii sidaa u fulin karayn ayaynu qaadanay that's why iminka aynu maadaama xeerkanu ina amraayo inaynu afrasa ay galno iyo intersa inaynu galno aynu hawsha ugu jirno in intersa iyo afrasa aynu galno marba markii halkaa gaadhana xafiiska hanti dhowrka wuxuu sii durkayaa inuu noqdo xagga baarlamentariga uu noqdo ka wakiil uu baarlamaanka noqdo uu ribootka u soo diyaariyo waxaana sii fududaynaya xeerka idin hor yaalla 75-ka ee lagu abuurayo hanti dhowrka gudaha ayaa ka sii fogeynaya inuu noqdo hanti dhowrku noocii aynu naqaanay innagana waxaa la odhanayaa waa maxay hanti dhowrkana waxba xidhayn hanti dhowrkana waxba sidan annagu markaanu dacwada qaadno weliba waxaa qorshuhu yahay saymka laynala wado weel baankeeyo in forensiga laga saaro xafiiska hanti dhowrka oonu baarista markuu baarista soo saaro dacwadgeyntii waxaana shaqadiisa noqon isaga laakiin uu aragti opinion wax la yidhaahdo ka dhiibto sidii shirkadaha marka loo baadhayo oo kale uu yidhaahdo waxay nala tahay in halkaasi halkaa musuqmaasu noocaas ka dhacay dadna qolada forensiga ay baadhaan marka waxa muhiima markasta in la iswaafajiyo xeerkaynu qaadanay iyo modeelkaynu qaadanay iyo waxaynu doonayno waxaan loo macnihii xeerarkoodii iyo nidaamadoodii waxoodii doonaynaa inaynu dabaqno dad aan inala waaqici ahayn waaqici aynu kala duwanahay oo aynu nidaamkii xatooyada kala duwanahay oo nidaamkii noloshii ijtimaaciga ahaynu kala duwanahay marka golaha kolle waxaa ku soo noqonaya xeer number 76 xeer number 76 haddii aan Manchester of Accounts ka dhigtaan xafiiska hanti dhowrkana kolba ciddii joogta waxaa khasaba in la weydiiyo inay qofka bartiisa ku xukumaan laakiin inta 76 iyo forensiga iyo aynu ku wadayno modelka Westminster modelka waxa weeyaan saas u ahaa u soconaya xafiiska hanti dhowrkana dacwada dhinac uu ka ahaanaya markuu soo gudbiyo maxkamad uu geynaya
مرخاتون بو كاهانا يا وما تنتين سؤال بعد جلال ما هي اليوم أنا أريد أن أعلم تدور شدي الطلبة صدمة خمسي معك مارس قروب جفتان قليلي حفيز كارو وستكس مليلي وح حنو ملاينا يا اللي ما نروح نفلا يا إن أنا تفهمنا وح نقوله وبارسها أنا مارس الزلاشام مش بتضربي أحبكم با waxaan doonayaa inaan dib ku fahamsiyo ereygan ku isticmaalay af Soomaaliga ahaa waa special origin tan waa baarisaha gaarka ah ma aha baarisaha la sameeyay ee waa baarisaha gaarka ah maadaama uu baarisuhu noocyo kale yihiin qaybsan yihiin waxaan markii hore ee terminology-ga af Soomaaliga ku qoray waxa weeyaan waa baarisaha gaarka maanta hadii meel waxna looga soo sheego oonay baarisihii noogu jira jadwalka ahayn waxaan u gudbinaa inay tahay baarisaha gaarka ah marka baarisahan waa baarisa gaarka ee baarisa la sameeyay maaha hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.